ogtahay macmiilina adeegkan saacadii ugu dambeysay oo la magacbaaday WAD Ultra. Waa saacad cajiib ah kaasoo ka kooban saacad smartwatch ah, kofarkii laga leeyahay plastiga, xarig chargerka lagu dabeynayay iyo sideed Suun oo kala duwan. Saacad baa hadda maalmid ka xarigood. Saacadan aan ku sii warkeeday waxaad ku xirin kartaa haddii aad seeto iPhone iyo haddii aad seeto Android labadaba. Sidoo kale intaasi waxa ku dheer qof waad ka wici kartaa waana laga soo wici karaa. Sidoo kale waxaa si toos kugu soo dhacaya fariimaha kuwa caadiga ah iyo kuwa kale social media dhammaan. Haddaba la jaanqaad dunida casriga ah oo iibso saacadihii ugu dambeeyey waxay idiin keenay Sahan online market kasoo dalbo nambarka 0404026. Dhammaan dalalka Soomaalida halkaad joogta ayaa lagu adeegayaa. Ku darso keenistuna waa kuu free meel kastaa joogto. Soo dalba haddaa.